waa galabnimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 4 bisha Maars sanada 2020. Ku soo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media. Dagaal siyaasadeedka dalka ayaa maraya meel xasaasi ah, iyadoo markaan ay u muuqatay in meel looga soo wada jeestay madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa in dhawaalaba ku aaminay in xukunku uu ku sii nagaaday muddo aan xadidneyn, sida adeerkii Maxamed Siyaad Barre. In badan ayuu sameeyey isdabamarin iyo dib u dhac uu kaga meermeerayo xal u helidda khilaafaadka doorashooyinka dalka. Muddada 4 sano ahayd waxa uu ku dadaalay sidii loo sii kala fogaan lahaa oo isagana xukunku ugu sii nagaan lahaa. Maalin qura xitaa Farmaajo kama shaqaynin wax dan u ah umadda Soomaaliyeed. Waxa uu qalad u arkaa in 4 sanaba mar doorasho laga qabto dalka, isagoona doorbidaya in xukunka aan la isku bedelin oo uu hal qof iska haysto muddo 28 sano ah, sida qaar ka mid a dalalka Afrika iyo wadamada Carabta. Labada shaksi ee uu saaxiibada aadka ugu dhow la yahay, mid waa madaxweynaha dalka Eritrea Siyaas Afwerki oo keligii taliya aan xukunka lagula tartami karina, midna waa amiirka dalka Qatar oo isagana ilaa uu ka dhinta aan xilkaasi laga qaadi karin. Farmaajo waxa uu ku aaminayaa in Soomaaliya ay noqoto dowlad diktaatoriyad gacanta u gasha amaba ay noqoto boqortooyo sida wadamada Carabta. Waana sababta markii xal la gaari rabo uu dhanka la isku rogo. Tusaale shirkii ugu dambeeyay ee dhuusamare markii aad la isugu soo dhawaaday ayaa mar qura laga warheley, asagoo diyaarad u soo raacay magaalada Muqdisho, weliba asagoo aan soo macsalaamayni madaxdii ay wada shirayeen, iyo weliba madaxweynihii dhuusamare ku soo dhaweeyey ee Axmed Cabdi Kaariyo Qoorqoor ee inuusan hore u socon. Waxaa kaloo caddeyn u ah xilli uu muddo xileedkiisa dhammaaday welina heshiis doorasho ama keenin iska badaa inuu doorasho qabta amaba hoosheed uu galee. Xukunkiisa oo dhammaaday ayuu weli madaxtooyada dhex fadhiyaa muddo bil ku dhow, asagoon xitaa baarlamaanka ka codsan muddo dheeraad ah oo uu ku sii jooga aqalka madaxtooyada Fila Soomaaliya. Qaabku uu dhaqmayo waxaa la moodaa inuusan weli wax war ahba u hayn in waqtigiisa dastuuriga ahaa uu dhammaaday. Muuqaal baraha bulshada aad loogu baahiyay ayaa muujinaya asagoo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ku ammaanaya xukun isku dhejinta iyo muddada aadka u fog oo uu xilka madaxtinimada iska haysto. Wuxuu yidhi, inta aan anaga isbadbedelayna, Ismaaciil Cumar Geele asaga keliya ayaa madaxweyne ahaa, waana inaan wax ka baranaa Jabuuti kuna dayanaa. Waa hadal cad oo uu si toosa ugu sheegay shacabka Soomaaliyeed iyo ragga hamiga uu kaga jiro kursiga uu maanta ku fadhiyo. Balse maanta waxay u muuqataa in keligii uu cidla ciirsanayo. Waxaana isku dhinac maray ra'iisul wasaare Roble, midowga musharaxiinta beesha caalamka iyo labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland. Waxa keliya usoo haray ilahu waa lafta gareen oo gar iyo gardaraba ku garabtaagan, halka Guudlaabe iyo Qoorqoor aan mowqifyadooda dhabta ah la ogeyn, maadaama labada dhinacba lagu arko kulamadooda. Waxaana la dhihi karaa waa asalma doorshaha siyaasadda Soomaaliya. Dagaalka siyaasadda weli fara kama qodno, wixii ku soo kordhana waan eegi doonaa hadduu leedmo. Waxaa maanta shir gaar ayeeshay golaha midowga musharaxiinta iyo beesha caalamka, kaasoo ku qabsoomay aaladda Zoomka. Labada dhinac ayaa waxa ay shirkaas ugu wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Waxay isku raaceen in fursad la siiyo wada hadallada u dhexeeya midowga musharaxiinta iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Sidoo kale, intii uu socday shirkan ayaa waxaa hoosta laga xariiqay muhiimadda heshiiska labada dhinac ay gaaraan ee u leedahay shirka soo socda ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Ra'iisul wasaare Roble ayaa caawa shirkii saddexaad la yeelanaya golaha midowga musharaxiinta, kaas oo loo ballansanaa inuu qabsoomo Khamiista maanta ah. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa qoraal kooban oo uu soo saaray waxa uu ku sheegay in caawa fiidkii hore uu shirkaasi ka furmayo hoteelka Dekeley oo ku dhex yaala garoonka diyaaradaha Aden Cade, halkaasoo labadii shir ee kan ka horreeyay ay ka dhaceen. Shirkii uu ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble kula ballansanaa midowga musharaxiinta waxa uu insha allah Dekeley ka dhacaya fiidkan, wixii ku soo kordhowaan idinla soo wadaagi doonaa, ayuu Macalimu ku yiri qoraalkiisa. Sidoo kale, shirkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maanta uu fashilmay oo uu baaqday shirkii madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada, kaasoo markii horeba ay midowga musharaxiinta ku tilmaameen mid Farmaajo ku hagaldaacinaya heshiisyada iyo kulamada u socda iyaga iyo xukuumadda federaalka. Dibadbaxa sabtida dhacay ayaa waxa uu yahay mid hadalheyn badan ka dhex abuuray bulshada, kaasoo la leeyahay xaalad adag oo cudur ah iyo siyaasad aan sal fadhiisa lahayn ayuu ku soo aaday. Kahor fagaaraha daljirka taasoo inta aan la isugu tegin ayaa la qorsheeyey in isgoysyada muhiimka ah ee caasimada dadka isugu soo baxaan, sida nambar 4 Fagax, Sinaai, Soobe iyo kuwa kale. Markaas kadib ayay kooxda abaabulaysa banaanbaxa sheegeen in daljirka taasoo la isugu tegi doono, kadibna sidaasi loo muujin doono dareenka shacabka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Odoba, oo maanta munaasabad loogu diyaargaroobaya isku soo baxa hadal ka jeediyey, ayaa si cad u sheegay in mudaaharaadka sabtida looga soo horjeeda madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxa uu xildhibaanka sheegay in dadka ka imaan doonaan xitaa meelo ka baxsan magaalada Muqdisho oo uu carabka ku dhuftay ceelasha biyaha iyo Guwadle oo duleedka magaalada Muqdisho ku yaala. Qarash ayuu ku bixinayaa musharaxiinta ka soo horjeeda Farmaajo sidii isu soo baxaasi u noqon lahaa mid weyn oo la rabo in beesha caalamka loo tuso in Farmaajo aan la rabin dalkana uu doonayo inuu xukun sii joogo. Shir ay maanta yeesheen saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya
ayaa looga arisay marxaladda kala guurka ah iyo sida laga yeelayo hakadka ku jira qabashada doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha kulanka u dhaxeeya beesha caalamka gaar ahaan safiirada C6 Plus loo yaqaano ayaa la isku raacay in fursad la siiyo wadahadalada u dhaxeeya midowga musharaxiinta iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble shirka ayaa waxa uu ahaa mid aaladda Zoomka internetka la isku arkay iyadoo arrimo xasaasi ah la isku soo hadal qaaday James Swan, Berlang, safiir kale oo USA, Sweden iyo kuwa kale ayaana ka qayb galay dhinacyada kulma ayaa waxa ay sheegeen in markasta muhiimad loo arkayo sidii heshiis wadar ogol ah doorasho ku dhisan Soomaaliya ugu dhici lahayd arrintan ayaa dibadda u soo saaraysa sida markan saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ay wilaayadooda ugu dhiibteen ra'iisul wasaare Roble oo ahaa maskiin siyaasadeed balse meel aan la filayn ka soo baxay ciisha ayaa waxaa lagu hayaa shirka caawa maqribkii kadib ay yeelan doonaan musharaxiinta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo markii saddexaad ka arrinsanaya xaaladda kala guurka ah dalka sidii looga saari lahaa loona qaban lahaa doorasho xor iyo xalaal ah dagaalka cusub ee farmaajo iyo Roble ayaa u muuqda mid faraha ka sii baxaya khilaafka ayaa ka bilowday markii Roble uu heshiis la gaaray midowga musharaxiinta kulana balamay shir saddexaad maanta oo Khamiis ah sidoo kalena u fasaxay in banaanbax ay ku qabsadaan taalada daljirka daasoon iyadoo arrinka halkaa uu joogay ayaa mar qura farmaajo waxa uu soo tuuray warqad wiifta ah oo uu shirku iclaaminayo asagoona isugu yeeri dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir balse farmaajo u muuqda shimbir baalaha laga rifay ayaan cidna dhig jalaq u siinin baaqiisa maadaama ay ka dhammaatay muddadii sharciyadu u haystay madaxtinimada mucaaradka iyo qaar dowlad goboleedyada ka mid ah ayaa waxa ay goorsii horeysaba sheegeen in farmaajo aysan u aqoonsanayn madaxweyne beesha caalamkan waxa ay soo jeedisay in shirka xalana ka dhici doono uu ra'iisul wasaare Roble ku matala dowladda farmaajona uusan soo xaadiri doonin madasha shirka farmaajo oo xaalku ku xun yahay awooddiisana uu si rasmi ah ula wareegay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu ka dhex dhawaaqay wasiir Dube wuxuuna yiri asagoo ku gambanaya xakamaynta cudurka faafa ee corona in xayiraad lagu soo rogay dalka sida isku imaatinka bulshada arrintaas oo loola dan lahaa in lagu baajiyo banaanbaxa ay isku waafaqeen ra'iisul wasaare Roble iyo midowga musharaxiinta farmaajo wax waliba ayuu isku dayay balse nasiib darro waxba uma suurtagelin shirkii uu iclaamiyay iyo dadkii isugu yeeray cid u timaada ayaa la waayay Roble ayaa mar kale soo saaray warqad jawaab u ah midii farmaajo uu ku doonayay inuu ku baajiyo banaanbaxa ra'iisul wasaare Roble ayaana ku celiyay kuna adkaystay in banaanbaxa uu dhacayo maalinkii loo qorsheeyay ee Sabtida ilaa iyo hadda ciyaarta siyaasadda kubaddeeda waxaa wata oo laga dhigi la'yahay ninka siyaasadda ku cusub balse khibradda cajiibka la soo baxay Maxamed Xuseen Roble kooxda farmaajo waxaa soo gaaray jabli xaal leh oo aan laga soo kabsan karin waxaana laga dareemayaa niyad-jab baahsan ninkii farmaajo dadku uga aflagaadeen jiray baraha bulshada Cali Cabdi Wardheere Cali Yare maalmo ka hor inta aan farmaajo iyo Roble isku dhicin waxa uu bartiisa soo dhigi jiray qoraalo isugu jira hanjabaado jees-jees iyo bahdil ka dhana midowga musharaxiinta laakiin xalay ayuu soo dhigay qoraal in badan ka duwan kii hore looga bartay hanjabaadii iyo kibirkii lagu yaqaanay waxaa bedelay xalay calaacal iyo baryo wuxuu bartiisa soo dhigay qoraal u qornaa sidatan magaaladan Muqdisho uma muuqato meel uu banaanbax ka dhici karo waana musiibo iyo mas-uuliyad darro haddii taas lagu fikiro federaalka iyo mucaaradka waxaan si isku mid ah ugu codsanaynaa in ay arrinkaasi ka fiirsadaan nagana joojiyaan weliba ay dadku ugu cudur daartaan arrinkaasi media